xildhibaan jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan mudnayaasha golaha guurtida Soomaaliland isla markaasina kormeer indhayn ah ku sameeyay goobahii laga qaadanayay kaarka codbixinta doorashooyinka ayaa shacabweynaha gobolada Maroodi Jeex gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan xaafada Daami kula dardaarmay inay si buuxda u qaataan kaarkaasi codbixinta waxaana hadalladii mudnahaasi ka mid ahaa imika waxaan joognaa degmada gacan libaax runtii markaa waxaan soo marnay goobo far badan oo ka mid ah waaxda gacan libaax goobahaasina waa goobihii diiwaangelinta oo aan kormeer ku soo maray masaaka ilaa haddana aan maaragtay weli soconno oo aan iminka ku sugannahay xarunta gacan libaax ee xasantarka ah waxaan soo aragnay goobo fara badan oo ay diiwaangelin kaadh qaadashadu si fiican uga socoto oo dadweynuhu ay aad u arkaysaan oo kale ay u qaadanayaan komishinkase waxaan ku boorinayaa oo aan baaq halkan uga gudbinayaa wacyigelintu aad bay u yar hoosaysaa waxaad moodaa inaan dadku wacyigelin badan haysanin oo goobaha qaarkood ay maaragtay dadku ku yar yihiin waxaan leeyahay diiwaan maaragtay cod wacyigelinta aad ha loo xoojiyo oo wacyigelin badan ha la siiyo dadka oo xaafadaha lagu wareego si ay dadku u soo baxaan oo ay kaadhkooda u qaataan wacyigelinta komishinku ha xoojiyo waxaan kaloo baaq ugu dirayaa shacabka Soomaaliland guud ahaan oo aan leeyahay qaata kaadhka codaynta ee codkiina ku dhiiban kartaan ee aad ku soo saari kartaan qofka aad doonaysaan guud ahaan degmada gacan libaax guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan degmada gacan libaax waxaan leeyahay ha la qaato kaadhka codaynta ee qofku ku codaynayo ha la qaataan leeyahay Soomaaliland oo dhan waxaan ku baaqayaa in guud ahaan gobollada ay hadda ka socoto gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheerba labadaa gobol ee ka socota waxaan leeyahay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheerba ha la qaato kaarka codaynta ee qofku ku dooran karo qofku isagu rabo hadday deegaan noqoto oo xildhibaan deegaan noqoto hadday madaxweyne noqoto hadday baarlamaan noqoto intaba kaarkaasu qofku ku dooran karo waan ballaadhiyay oo gobolladabada gobolba waxaan leeyahay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeexba waxaan leeyahay qaata kaarka codaynta ee aad codkiina ku dhiiban kartaan cidda doontaan ku soo saari kartaan gaar ahaan waxaan la hadlayaa waan taaganay iminka degmada gacan libaax shacabka gacan libaaxna waxaan leeyahay si dhammaystiran ugu soo baxa oo qaata waa degmada gacan libaax intaasaan kusoo koobi lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhankiisana suldaan nadiif sayid jibriil oo ka mid ah salaadiinta reer somaliland ayaa shacabweynaha gobolka maroodi jeex ugu baaqay qaadashada kaarka codbixinta waxa weeyaan waa suldaan nadiif waxaan maanta ka hadlayaa taarirta ayaan ka hadlayaa diiwaangelinta ee sida wanaagsan u soo dhigay waajibtoodiina ka soo baxay doorashada inay qabsoonto waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay dudida aad iyo aad baan u hambalyayaa waxa talo oo aan leeyahay dadka shicibka ah inay qaataan taarirta diiwaangelinta ee ay doorashada ku deliyaan waa xaq qof walba taartisaa qaato waa muwaadiniin weliba beeshayda anigu aan ka soo jeedo ee dabooye ama ma dhibaan inay qaataan taarirta oo si hadarla'aana u qaataan baan ayaan codsadayaa mooti waayo waxa weeyaan qofku hadduu muwaadin yahay waa inuu taarta dhalashada qaataa tan talana qaataa dhalashadii wada qaateen tan talana way qaateen laatiinse waxaan leeyahay wada qaata oo nin walba caasin ista ilaaliyo taarta qaata oo u taadnaada bacda nin walba cabaar marta taadnaaday haddaad tiraa war cabaad nadaaday waba qaadan mayna waa khalad nin walba taartan muwaadil baa tahay muwaadinnimadaada tu dhan inaad wax dooratid inda ladu doorto qaata taarta qaata lana shaqeeya dudida doorashooyinka xudumadana waxaan jeclayaa saddexda xusbi qaran inay la shaqeeyaan dudida doorashooyinka dudida doorashooyinka way cabeeyeen waxay ta cabeeyeen anshaxa saata BBC-daan dhadaystay waxaan leeyahay saddexda xusbi qaran dudida doorashooyinka du-aantay u soo jeediyaan aan maqleen ayaan leeyahay way u hurdaasamayn lanin walba madaxweynu doonayahay waa inay ay maqlaan oo waxay tula talayaan ay yeelaan taasu waa taa
waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay Soomaaliland oo dhan inay taararta qaataan shicibta Soomaaliland baan aad iyo aad ugu boriyayaa qaata taararta taararta qaata waa waxa weeyaan idinta hadhow laydin doorayaa dhalinyarada idinta hadhow laydin doorayaa berri baad idinna siiso soo sharaxi doontaan hadday baarlamaan noqoto hadday noqoto dowlad hoose hadday noqoto madaxweynaha laftiisa dunidu waa la isdaba nuudiyaa waa isdaba socotaa waxaan leeyahay war taararta ha la qaato rag iyo dumarba Soomaaliland a qaadato a qaadato taararta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxay walaal gaar ahaan xisbiga Ucid waxa walaac ka muujiyey sidaan yidhi nidaamka ay socoto ka hor qaybinta iyo taamaxa kale wallaahi inaadeeru anigu taararta wax walaac oo anigu aan halkaa tashiidiya ma jiro waayo dee talbuut rabaa waxaan ku qaadayaa nin walba taartan martuu wuista waan deliyey ee talbuutar buu ku jiraa talbuutartaa nina dhaafi maayo may baan berdoorada waa la dhaafi jiray oo nin walba intuu doono ayuu qodee jiray waxaan darayaa markii madaxweynaha nimata fadhiya axmed maxamed siilaay uu xuduudda helay midaan walaalnahay lix door buu riday lix door burco may baan maantar waa bartaa qura may baanti marta waxa weeye inay xisbiyadu walaacin ayaa jeclahay waa mar qura waa martaa qura waa nasiib ninta helaa hadda may baantay madaxweynaha marta waxa weeye aldu talsoonaado dudida doorashooyin